انا الى قبيلي وكان انضلا وذاقنا قرن في جبي النور الخلو المرايو قول قول ما جوتو قرما وذا مرينا قفلي با قفلي با وحوق بيقانا بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وعن اغنى سلام عن باخيرتها هفدان غلا صوتها لكني هو سي بي اي واحنا كسور دواتانا برامج كاني مداشا اغنطا او تدبات كان اينو كسو قادمتو نو رئيسيان ولي يلان اينو عبد الرحمن اسماعيل او فيانكا قرب كدن يرطي حسبيقا معارضك اه اي واداني او انشعلا هينو كسور دوايو ادي ادبال محسن تحاي نتش حالا عناي ادي ايو سي بي اي تي في ادي ادبال كمان غايا ادبال محسن تحاي ان عبد الرحمن او ان dhowaan ayaa lagu magacaabay inaad noqoto afayeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani goorma ayaad adigu xisbiga ku soo biirtay bismillaahir rahmaan rahiim waa run ha dhowaan baa la magacaabay muddo 7 ah ayaan markaa ahay afayeenka garabka dhalinyarada ee heer qaran xisbiga waxaan taageero rasmi ah noqday la sanadihii 2013-2014 walaa kuna sidii xitaa noqon lawa kale afarta ma si fiican xisbiga ugu qancay barnaamijkiisa inta wixii ka dambeeyay 2018 bishii November ayaan qaatay kaarka xubinimada xisbiga aan si rasmi ah xisbiga maato uga mid noqday sanadkii 2020kii ayaan hadana ka mid noqday xubnaha golaha dhexe imaka sanadkii 2020kii dabeeqadiisii shirweyne ugu dambeeyayna waxaan ahaa ergadii ka qayb gashay shirweyne ugu dambeeyay ee soo doortay imaka gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyaha xigeenada iyo musharaxa xisbiga iyo qaab dhismeedkan cusub ee xisbiga dadkii maxay hadayr ergadii soo doortan kamid ahaa dan abdurrahman aan afayaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa tahay imaka oo lagu magacaabay in xilka naftiisa sideed u aragtaa ugu horeyn ilaahay waa mahadle marka labaad waxaan mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga mudane xirsi cali xaaj xasan iyo xubnaha xisbiga oo ugu sarreeya musharaxa madaxweynaha ee gudoomiyaha xigeenada xogayaasha xogayaha gaarka dhammaantood iyo taageerayaashaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga xilka cusub ee u gartay iyadoo ay tahay waqti adag oo maalintii aan xisbigu maxay ku jiro aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay aan noqdo maxay ahayday mataalka garabka dhalinyarada heer qaran in badan xisbiga markii aan maxay ahayday xubnimo iyo taageero iyo golo dhexe waxa ugu horeysa hegsanay wuxuu ahaa inaan xisbiga xil ka qabto nooc dana ahaado markii ugu horeysay xisbiga aan wada hadalay inaan xilkaas ay garteen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa waxaan arkayaa in garabkii ugu cuslaa ee codka ugu badan laga rabay in uu gudoomiyaha xisbigu ii gartay inaan afayaan u noqdo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa saddex xisbi ayaa Soomaaliland ka jira wadani oo aad ku jirto kulmiye iyo cid markii aad kala dooranaysay xisbiyada Soomaaliland ka jira ee saddexda ah marka laga yimaado barnaamijka oo aad sheegtay aad ku qancday inaad barnaamijku ku qanciyay xisbigu ma jira wax kale oo aad ku kala dooratay saddexda xisbi saddexda xisbi hore waqtigii intan ka horeysay waxaan ahaa taageero uduba oo maxay ahayd doorashadii maxay ugu dambeysay xisbiga udub galay u celiyay baan ahaa xisbiga ucid ayuunbaa maad ka soo haray intii kale oo xisbigan maxay ahayd wadani ayaa maxay ahayd isna saaxadda ku cusbaa markaa kulmiye oo aanan weligay taageerin aanan maxay ahayd una noqon maxay ahayd wax maxay ahayd barnaamijkiisa aanan marnaba ku qancin iyo ucid oo hore u sii jiray taas ay ugu maxay ahayd qancisay inaan bal xisbi cusub iyo dhig cusub iyo hoggaamin cusub oo xisbi aan maxay ahayd ka dhex arkay barnaamij cusub xisbiga maxay ahayd wadani taasna ay ugu qancisay inaan xisbiga taageero waqti intan ka horeysay afhayeene markaad saddexda xisbi isbarbar dhigto qofka aan weli go'aan gaarin inuu codeeyo xisbi oo muxuu ahaay laga yaabo in si uun aanay u gaarin maxaad ugu sharaxi lahaad xisbigaaga mucaaradka wadani dadka aan go'aan weli ka gaarin cidda ay taageeri lahaayeen maxaad ama bulshada ka mid ah waxa ugu weynaan maata dareensiin lahaa xisbiga wadani waa xisbi la wada leeyahay marka ugu horeysa waa xisbi dhalinyaradu ay ku leeyihiin mataalka ugu badan
هذا إكتر قبل سمعت كحسبها هي استراكتر كحسبها هي حبناها حلك كاي حبناها مهم كاي قدر فلنتها دمان تود أما بقول كي بس قاشر بنا أوران كراوار دان يرى وضد محيط المتعلمين أو حكرا ده وضد دونية قان كان إنا يماتي سبدل ونهكسن أي كرد ليان ضدك أقوب بوحن أوران لها وحد قياستانون بل محيط معجسوين أما محيط وحا كرد حد عايا حسب قان وضاني وآه مركي أقوه ريسي مشرح مدحوينة قدومي حسبي ومعطي سواء أساستي وقد تناسلي mid kamida kaadirinta xisbiga oo isagu ku haray maxay ahaayeen musharaxnimada madaxweynaha waa dr. Cabdiraxmaan Xan Cabdullaah Cirro musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani geesinimada inta leeg iyo sacrifice-ka inta leeg oo kaliya ta ayaan wax loo dhiga jirno oo ka dhicin maxay ahaayeen xisbiyada Soomaaliland in masuul aan gaarin hankiisii wali oo gudoomiyaha xisbiga uu ka wareejiyo oo uu noqdo ku haro musharaxa madaxweynaha taas waa qodobka labaad taan soo sheegay maxay ahaayeen dhinaca dhalinyarada aqoonyahanka ee xilalka ka haya ee maxay ahaayeen deetirada iyo cadad kala hayn dadka maxay ahaayeen maxaa la raadaa aan xilalka wanaagsan wadankan maxay ahaayeen meesha fiican soo gaarsiyay ee maanta hoggaankiisa haya uu ka mid yahay Xirsa Cali Haaji Xasan oo ah masuulkii bilaabay ama mashruucii ugu weynaa ee maanta Soomaaliland ay ku faanaysay wadar ceer gaabo iyo mashaariic fara badan oo kale wada ogeeyay xukuumadda xisbiga kulmiye bartii ay ka soo dhaaqday 2000 iyo maxay heedeeyaan 10kii waxa dhacday hadii dadka noocaas ee Xirsa Cali Haaji Xasan uu kamid yahay aanay hoggaanka la qabteen xisbiga xukuumadaas oo aanay heerka soo gaarsiyeen runtii umay soo gashay barnaamijsanahay inay mar labaad ku guuleystaan talada waxa uu qabadka lagu faanayaa wax qabadkii gudoomiyaha xisbiga imika hatan maxaa la leeyahay wadani mudan Xirsa Cali Haaji Xasan oo aaminsanahay in maal fiican xisbiga kulmiye uu soo gaarsiyay maantana uu yahay gudoomiyaha xisbiga wadani oo maal fiican insha Allah taala uu gaarsiin doono aan waxa soo qaaday wadada ceer gaabo wadada ceer gaabo waxa ku jirtay qorshahii iyo barnaamijkii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaayo aan xirsana waxa uu ahaa xubin ka tirsan xukuumadda aan qorshahaas imiya loo dhakirin aan wada la duubsan tahay waxa iska laha xisbiga kulmiye oo ka sharaxnaa qorshaha aan su'aashaaday walaal najax ka timido maxaa lagu dooran karaa xubnaha xisbiga maxayday wadani ayaa lagu dooran karaa waxaanu hoggaanka xisbiga waxa haya rag soo shaqeeyay oo shaqada ugu badan maxayday shaqada qorshaha madaxweynaha uu lahaa waa dhab lagama xaqirayo laakiin ragii fuliyay gacanta u qabtay maxayday hay'adda wadooyinka maamulaya waaga shaqada inta la soo qabtay qaaran urintii inta la soo qabtay ayaa xisbiga hoggaaminaya markaan waxaan uga jeedaayoon xisbiga waxa hoggaaminaya rag de waxa qarankan maanta ku faanaya waa de soo qabtay sida jeegtay waxa lagu magacaabay waqti xasaasi ah oo ay Soomaaliland ka tirto khilaaf siyaasi ah weyn oo xisbiyada mucaaradka ah oo isbahaystay waxa ay ka hortageen xukuumadda Soomaaliland mudaharaadadan u dambeeyay ee xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen waxay uga goleeyeen mudaharaadan hadii aan si caadiga dadka ugu sharaxno mudaharaadan waxa looga jeedaayoon waa law enforcement mission waxaana waxa looga jeedaa sharci ku soo dabaalis weeyaan xukuumadii ayaa gabi ahaanba ka leexatay sharciga wadanka xukuumadii ayaa doonaysa inay fuliso xeer aan maanta dhameystirnayn oo xeerka doorashooyinka ah laakiin xeerka ugu weyn xeerarku sidaan ognahay waa xeerka maxayda dastuurka dastuurkuna wuxuu dhigayaa 5 sano mar in madaxweynuhu uu qabto doorashada maxayda madaxweynaha doorashadii madaxweynaha oo muuqanin madaxweynaha oo ka bareerin madaxweynaha oo maxay ahayd ilaa haatan aan mowqif rasmi ka istaagin oo doorashada qabanayo maxay ahayd ifafaalo noo muuqday in madaxweynuhu doonayo iyo xukuumadiisu inay korsadaan oo ay ka mid tahay kala darsii commissionka oo maatay lagu qasbay inay maatay kala tagaan arrimahaas oo dhan oo noo muuqday inaan wadankan aan u jeedin ama xukuumadii ay awoodda u lahayd inay wadanka ka hirgeliso doorashooyin madaxtooyo oon u jeedin markaan aragnay ku mashquulsan hawlo kale ayaanu anaguna go'aan ka qaadanay inaan xukuumadda ku soo dabaalo dhabadii sharciga oo maxay ahayd u sheegna in wadankan sharci kaliya lagu maamulayo on dictatorship iyo maxay ahayd waxaan doonaa aan lagu maamuleyn sharciga uu weyn madaxweynuhu ku dhaartay ee dastuurka ah in dastuurkaas uu fuliyo taas ma laga rabaa madaxweynaha anagu wax kale oo maatay mudaharaadku aan dan kale inayo duruufka wax kale uu kalifayay ma jirto laakiin waxaan doonaynaa in madaxweynuhu
doorashooyinkii waqtigeeda ku qabto 13 November intaas oo kaliya hadii uu taa maato ka meermeerana deew dhabooyin kala ma noo furan oo maxay dastuurku nasiiyay qodobka 20-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo faraya in muwaadiniintu isku soo bax sameyn karaan marka ay marka ay maxay raayigooda dareenkooda ay soo cabir karaan waqtigeen madaxweynaha la doortay ee 5 sano ah ma dhaweey xisbiyada mucaaradkiina waxa ku eedeenayna in muddo dheer uu jiro doorashadii waqti badan ba ka harsan ururada marka la eego dadka u dhuun daloola ee aad u yaqaan shuruucda dalku wax leeyahay waqtigii loogu talagalay way taageeyeen meel la oran karin xisbiyada mucaaradka iyagu ba iska shakiyay babay gaarin ba xitaa waqti laga hadlo doorasho waxa horta waxa la yidhi wad maasantay najax waxa la yidhi dadku intaanu ku soo gelin ayaa la iska moosaa maanta wax alla wax Soomaaliland oo kala qarsoon ma jiraan madaxweynuhu wuxuu awooddiisa iyo baawarkiisa iyo maxayda iyo dadaalkiisa uu gelinayaa inuu doorasho ururo aan xeerkood iyo dhammaystirnayn iyo nidaamkooda dhammaystirnayn kama xumin runtii furitaanka ururada oo xeerka xeer number 12 xeer number 14 2011 xeerka mashruuca madaxweynaha xisbiga ayaga ayaa waagii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka saxay waa xeer maxay ahayd aan ogol lahayn waa xeerka xisbiga wadani uu ku soo baxay xeerkaasi nabo uma diidanin waana xeerka ay ayday maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu dhaqmo xeerkaasi nabo uma diidanin laakiin xeerkii hore maadaama uu guuldareystay xeerkii midrootayska ee xukuumadda dawladda ka waday xeer 14 2021 maadaama kaasi fashilmay kii aan ku soo baxnaa anagu marna wax uqdad kama qabno ururadu waa ay furan yihiin oo qofku waa u furan karaa laakiin doorashada madaxweynaha ayaa waqtigeeda 13 November lagu qabanayaa madaxweynaha barta ka soo baxa ayaa doorashada ururada kala reebaya laakiin iyadoon doorasho ururo aan xeerkoodu dhameystirnayn oo maxay waqtigeeda la joogin in la furo ma ahayn in madaxweynuhu ku dagaalamo oo maxay hada ku andacooday in maxay hada iyo xukuumadiisuba in doorashada ururada la qabanayo runtii anagu waxaan aragnaa mid aan maxay hada maxay hada suuragal ahayn waxaan u aragnaa in doorashadii weyneyd laga maxay hada la doonay waqtigeedii dib looga rido in doorashadii weyneyd oo maxay hada doorashada maxay hada madaxtooyada taas anaga no priority ah laakiin qofku urur waa ku dhawaaqi karaa hadii uu u baahdo Cabdiraxmaan oo mudaharaadka aad maxaad ka aaminsantay mudaharaadku anuu waa xuquuq maxay hada madani ah oo qofka muwaadinka ah uu leeyahay mudaharaadku iska miimaada wuxuu ku yimaadaa caburin iyo maxay hada marka ay timaado kalitaasnimo iyo marka ay timaado inaan la isdageysanayn iyo marka ay timaado ku jaqsiido iyo marka ay timaado inaan maato isku joojineyn markaas mudaharaad bayna furan waxaana xukuumad dimuqraadiya iyo maato umad nidaamka dimuqraadiga ah maato ku dhaqanta xeerkii ugu sareeyay wadanka ee 2001 kii la ansixiyay ee xeerka ee dastuurka ugu ee dastuurka ah oo xeerka ugu weyn xeerarka ayaa ogolaaday in muwaadiniintu isku soo bax sameyn karaan qodobkiisa 10-aad wuxuu sheegayaa in qodobka 27-aad ee dastuurku wuxuu ogolaanayaa in muwaadiniintu isku soo bax sameyn karaan iyadoo xisra xeerku waafaqsan xeerkuna xeer 51 wuxuu sheegayaa qodobkiisa 10-aad in maxay ahay wasiirka maxay ahay arrimaha gudaha wargelin la siiyo xisbigu wuxuu siiyay wargelin buu siiyay wasiirka arrimaha gudaha 3 ka hor maxay ahay muddadii uu doonayay inuu xisbigu maatay qaban qaabiyo isu soo baxyadiisa wargelintii anagoo de ka og sharciga marinayna laakiinse wax rajo aan ku qabin maxay ahay madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha oo gudoomiyaha xeerka xisbiga aanaba wax rajo ku qabin oo golaan doona maatay maxay ahay dalab maxay ahay ogeysiintaayda ayuu wasiirkuna uu maatay hor istaagay xeerka ma waafaqsan wadi laakiinse wax alla waxay xeerka aan ku waafaqsanayn noomu sheegin ilaa haatan noomu sheegin marka anagu xaq baan u leenahay inaan maxay ahay dadkaayaga ugu yarna isu soo bax oo maxay ahay dareenkaayaga muujino Cabdiraxmaan oo waxa jira sadaad sheegtay gudoomiye madax wasiirka arrimaha gudaha waxa uu joojiyay mudaharaadkii isagoo qodobo badan maalintii uu soo tiriyay maadaama xukuumadu ay diiday in mudaharaad ay dhacaan xisbiyada mucaaradka ay qabanayaan oo sida sheegtay aanay mas'uul ka noqon karin mucaaradku aanay mas'uul ka noqonayn waxa la dhacday wixii dhacaa yaa qaadaya mas'uuliyadda waxaa la dhahday ciddii wax ku noqota mudaharaadkaasi maadaama dee sida ay xukuumadda ku doodaysa uu yahay mudaharaad sharci darra meel la odhan karin mucaaradka qaadaya mas-uuliyadda wixii dhaca horta amniga guud
ee wadanka mucaaradku masuul kama aha amniga guud ee wadanka waxa ka masuula xukuumadda marka jirta xukuumadda ayay tahay in ciidanka iyo maxay ahay iyo maxay ahay booliska jamhuuriyadda Soomaaliland in ay ilaaliyaan dibad baxayaasha annagu minihin mucaarad habaysan jabhad minihin ee waxaan nahay xisbi doonaya inuu talada wadankan qabto wax alle wax rabshada oo aan maxayda anagu aan doonayna haba yaraatee ma jirto waxaan doonaynaa inaan wadanka isagoo nabada sidaa uu maanta yahay iyo si ka wanaagsan aan ku nibaadno mudaharaadayaasha inuu isu soo baxdaan aan samaynayna abaabulaynana maaha mid rabshiyo oo aan anagu qoryo u qaybinayna ama maatay u qaybinayna maxayda dadka wax maatay dhibaataynaya waxa weeyaan boodad baan anagu daawacnay boodadkaasaan doonaynaa inaan dareenkaaga ku muujino isku soo bax ku muujino oo maxayda ciidankuna ayna ilaaliyaan sida maxay tusaale ahaan dhowaan isku soo baxu noocyo badan yahay kan siyaasiguun maaha mid baa jirada qaranka loo soo maatay banaanbaxo waxaa jiray maalmihii dhowaan ID meegu cusbaa iyo maalmihii dooda ay maxayda baarlamaanka UK ay maxayda Soomaaliland ka doodayeen aqoonsigeeda xukuumad waxay soo abaabshay dad beerta xurriyadda iyo maatay iyo fagaaraha khayrada dad lagu maxayda ururiyay ciidanku waana la ciyaarayeen waana maxay hayday ilaalinayaan amniga banaanbaxayaasha kuwaasiba waa la mid oo waa banaanbaxayaal wax alla waxaan anaguna kaga duwanayn ma jirto halkaas anaguna madaxda xisbiga haddii aan nahay ugu iman lahayn oon dhaxayna taageerayaashaada halkaa kala hadli lahayn oon adduunweynaha tusi lahayn in maatay wadanku maanta doorasho u baahan yahay wax alla waxay ku kala duwan yihiin labadaa banaanbaxay midna xukuumadda soo qabanqaabisay ee amniga ilaalinaysay kan kalena maxay hayday in amniga ilaaliso ayuun bay ahayd laakiin xukuumadda waxa ka muuqatay inaan dadka caburinayso inaanay ogolaynna in dadku maxay ahayd isku yimaadaan oo dareenkooda muujiyaan waxaad soo qaaday mudaharaadkii ama isu soo bixii halka dhinac ahaa ee xukuumadda iyo dadkeedu ay reer Soomaaliland oo isu dhammaystiran ay ama ugu mahadcelinayeen baarlamaanka dalka Ingiriiska ama ay kaga hadlayeen arrimo kale mudaharaadka waa la ogyahay idinku ku baaqdeen waa dad dhinac ah oo dhinac kale markaa eedeema u jeedinaya dadkana deemowada gaari karo hadalka iyo khudbadu miyaan la oran karin dadkaasi laftoodu waxay sameeyaan ilaa dadka qaar ba iska markay arkaan ciidamada oo hortaagan aan u qaadan karin inay ay iyaga nabadooda ilaalinayaan laakiin ay u arkaan in iyaga laftooda la cabranayo dadka markaas isku dhex ka yimaado runtii waad mahadsantahay najax anagu marnaba kumaanaan baaqin mudaharaad rabshi ah waxaan ku balaaqnay mudaharaad salmi ah mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aan dadkaayaga ugu baaqin inay dadka dhibaateeyaan inay businesska iyo maatay howlaha maxayda wadanka iyo magaalooyin ka jira ay dhibaateeyaan haddii aanan ugu ballan qaadin qof laba waa dhici karaysaa dee runtii ku dhex dhagu nagu soo dhex juunta qofka iyo labadaasna waxaa la doonayaa inay ciidanka ka hortaga rabshaduhu inayna barbar galaan oo ayna dhinac galaan sida adduunyadaba ka dhacda oo qofkii maxay ahayd dhibaatooda annagaba tunka soo qaban lahayn oo demaata uu naga dhibaateynayo barnaamijkaayagii laakiin in gebi ahaanba marka maxayd waxaan u arkaa in gebi ahaanba marka maxay dadka la doonayo la caburiyo in rabshadu imanayaan laakiinse marka si salmiya loo ogolaado xukuumaddii maatay fahanto in maxay xaq u leeyihiin dadkani muwaadiniin yihiin ay xaq u leeyihiin inay maxayd mudaharaadaan ma jirto qof dhibaato waxaa la imanaya qofka la yimaadana annaga ka badan oo maxayd taageerayaasha xisbiga ka badan qofka waa la iska qabanaya qof iyo laba dhibaato maatay ku soo dhex dhuunta xukuumaduna iyo ciidankii maxay ahayd inay ilaaliyaan amniga banaanbaxayaashuna de iyaguna waa qabanayaan laakiin wax alyaala waxay ku kala duwan yihiin dee marka laga tago doonista xukuumadda mooyaane midna xukuumadda doonaysay midna xukuumadda necbaysanaysay ayuunbaa la odhan karaya taasun baa ku kaliftay xukuumaddu inay maatay gebi ahaanba ay hor istaagto mudaharaadkaayagii waanan hakinay sida ugu dhaqsaha badanna haddii aan xal siyaasadeed oo maatay waara aan la gaadhinna isagoo intii ka ballaaran oo ka wajiya badan buu imanaya cabdiraxmaan waxaa jira soomaalila waxaa ka taagan waxaa gashay waqti aad u adag oo abaara dalka soo maray daba dheeraaday sixir barar baa ka jira xisbiyada mucaaradka si gaara xisbiga mucaaradka ee wadanina waxaad moodaa in uu doorasho un hadal hayo iyadoo sixir barar dalkii uu ka jiro abaara ay ka jiraan oo wax ka hadlaya mayna arag in dhaweyd meel loo kala xisbiga mucaaradka ee wadani waxa u muuqdaan kursi laakiin oo Soomaaliland dadkeeda iyo dalka toona dhex jira kamada runtii
badan ba masuuliyiinta xisbigu way kala duwan yihiin masuuliyiinta xisbigu qaar badan way ka digeen qaar badan waxay ka digeen waxyaabaha keenaya sixir bararka qaar badan waxay ka digeen waxyaabaha keenaya shidaalka qaaliyoobay qaar fara badanna waxay ka hadleen in xukuumadda dhaqaalihii ay maxay ahayd ugu talagashay abaaraha inaan sideedii ama sii la rabay loo filin oo maxayda meelo gaara maxay ahayd bixiyo dhaqaalahaas inahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaanay xukuumaddu iyo dadkeedu aanay arkin ama inta maxayda jirtaa aanay arkin laakiin aragtay uun annagoo doonaynaa inaan maxayda ka hadlayno doorashooyinka waxaanan u aragnaa in haddii aan dadkaayaga doorashooyinka aan doonayno inaan kursigaan dhibaadno oon maxayda waddanka taladiisa la wareegno waxaanu ka badbaadinaynaa abaaro iyo waxaanu ka badbaadinaynaa wax ka daran maanta maxay ahayd abaartan jirta oo ah maamul xumo maamul xumada keenaysa in dhaqaalihii waddanka aan si fiican maata loogu manaj karin masiibooyinka dabiiciga ah dhaqaalihii waddanka ee maxay ahayd keenaya in maxay ahayd meelo maata aan muhiim ahayn sida maatay diyaaradan maatay ninkan agaasimo madaxtooyadu maatay ka sameeyey lacagta 200 iyo dheeraadka kuna in dhaqaalaha waa laga maxay ahayd waa laga biyela yahay waa laga maxay ahayd abaareysan yahay dhaqaalahaas in meel daba kaboon ay ku baxaan ay ahayd marka maamul xumada arrin xumada waxay dhisay Soomaalida waxa ku maamul arrin xumada abaar ka dalan marka waxa ugu weynan bulshada ka badbaadinna waa arrin xumada iyo maamul xumada iyo xukun maroorsiga xukuumadda kulmiye taasa anaga runtii aan maxay ahayd ka badbaadinna taas waxay keenaysaa in maxay ahayd dadkii maxay ahayd resource-ki wadanka si fiican oo maatay siman ay u manaafacaan xukuumadina aanay ee kaga mashquulin odayaasha ay maatay maalinka soo laaluushaysay leeyihiin maato horadu way farayn kaga dhigtay ay dee dhaqaalaha ay meelo ka haboonay maatay abaaro ka mid yihiin ay ku bixiso dee dhaliilaha dul hoogan ayay ka mid tahay in sharaay gaara maatay kooto lagu xiray shidaalka sida taraafiguro oo kalena dee maxay ahayd ay waddanka ka hor qaado oo shidaalku noqdo sidii awood buu ahaa mid furan oo ganacsatadu ku tartamaan oo monopoliga laga saaro dee arrimahaasoo dhan baa maxay ahayd ayaan insha Allah jecel lahayn inaan waddanka maxay ahayd ay aanu sheegno ta ugu weyna doorashaduna hadda maxay ahayd waa sidii maamul xumada looga saarnaa maadaama tahay afhayeenkii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka waddan marka dhalinyarada Soomaaliland eegtay halkee islada maanta way taagan yihiin waa meel sare dhalinyarada Soomaaliland runtii marxalad runtii waxay taagan yihiin shaqo la'aana waxay taagan yihiin marxalad rajo la'aana marxalad runtii aan aad u wanaagsanayn bay taagan yihiin haddana iyadoo taa tahay waqtigan waxaa muuqatay in waddankii dee ku samrayaan intaas tiro aad u fara badan baa ka soo baxda sanad kasta jaamacadaha tirada maalinta jaamacadda madaxweynuhu uu kala hadlayo ama xukuumaddu kala hadlayso inta badan annaga nolomo yeedhaba intan dambe waxa keliya ta lagala hadlo waa nalaga soo caayaayo oo mucaaradku ma maata halkaa laga soo caayaayo maatay arrimo aan maxay muhiim ahayn baa looga sheekeeyaa laakiinse wax rajo abuura oo ay xukuumadda maanta jirta ay u sameysay habeer haddii ma jirto waxaa jira sanaaduuq badan oo sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo wax noocaas la yiraahdo hal nin ama hal qof ama hal gabadh oo ay maxay ahayd dukaan u fureen runtii lama arko dhaqaalaha si gaar un bay maatay ay u manaafacaan xukuumadda maatay ku dhawaaqday inay sanduuqa wax alla waxay ku qabatana runtii ma hayno waxyaabaha u baahan inaan dabagalka ku sameyno garabka ayagan dhalinyarada cusub iyo mas-uuliyiinta kale xisbiguba ay isha gaara ku hayaan weeyaan dhalinyaradii Soomaaliland maanta meel alla meel ay uga baxaan baan waddankii aan jirine laakiinse wax rajo ah oo ay maanta xukuumadda maanta jirta iyo ayda ku qaban haba yaraatee ma jirto waddanka maanta waxa ka jirta camal la'aan baahsan waxa ka jira xitaa ardaygii ninkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda ka soo baxay ee gaariga yaraa dhaweeyaha ku shaqeysanayay shidaalku waa ku qaaliyoobay miciishadu waa ku qaaliyooday kiradii waa ku qaaliyooday laydhka waa ku qaaliyoobay runtii xaalad aad looga naxo ay dhalinyarada Soomaaliland ku maatay sugan tahay waxaanan ugu baaqayaa inay tashadaan oo ay dantooda ka fikiraan oo ay isbeddel ka dhaliyaan waddankan ayaan u baaqayaa maasanta Cabdiraxmaan waxa jeetay in dhalinyarada Soomaaliland ay mar saalkii ugu hooseysay xukuumadda talada Soomaaliland haysa ee ka dhalatay xisbiga kulmiye ee hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaa jiray barnaamij u qorsheysan oo ku saabsan horumarinta dhalinyarada Soomaaliland haddaynu soo qaadno barnaamijka shaqo qaran oo markii talada ay qabteen ba hirgalay wax shaqooyinka hele intaasoo dhalinyaro oo aad u tiro badan kuwa kale ku jiraan qaar kale way wadaan markaynu kaasoo kale ka hadlayno
miya la oran xukuumadda Soomaaliland waxa qaatay talaabo muhiim u ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliya aan runtii barnaamijka shaqo qaran shakhsiyan wax dhaliil ah uma hayo laakiin wuxuu buu kaarayoon istursaar oo fakarad buu keenay oo meeshii shaqaalaha salaahan wasaarad ay ka shaqeeyaan 10 qof oo maxay 10 ka qof laga yaabaa inay wasaarad ay 10 qof macad xafiis ku leeyihiin ayaa wax laga yaabaa in konton kale ama 20 kale la dul keeno oo qaar kood ugu jira bal magaalada iska gala maalanka ay deemaatay ama shaqo soo baxdo ama xafiis soo baxo ayaa laydi yeeri doona marka xagga istaraatiijiyada barnaamijkaas ayaan wax badan runtii ka muuqatay inaan maato wax badan laga fikirin waxay ahayd in wasaaradahan dadka lagu kala qorayo maxay heeday loo kala qorayo shaqaalaha lagu kala qorayo in la eego wasaaradda capacity-geeda salaahan wasaaradda cadaalada oo kale waxa la sheegay in dhalinyaro fara badan oo dhimaatay wasaaradda lagu soo qalay ee markay meel kale fadhiistaan la waayeen meesha xafiiska wasiirka oo wasiir kuxigeenka iyo agaasimaha guud iyo inta shaqaalaha ama xataa maxaf admin finance-ka inta mooyaane intii kale dhimayshi miyey dhex taagnaanayaan runtii barnaamijkaas oo kale in istaraatiijiyadiisi lagu noqdo ayaa maxay ahayd muhiim ah oo dadkii oo fakarow laga dhigin oo dadkii maxay ahayd la iswaadul saarin oo istaraatiijiyad loo sameeyo oo sanadba maxay ahayd meesha maxay ahayd dalagelin karo ama hay'adaha kale ee aan dawliga ahayn badal loo shaqo geyn karaan in dadka la eego barnaamijka sidiis waa carbi shaqo waana maxay ahayd ana de carbi shaqo maadaama uu yahayna in dadkii aan de maxay ahayd la niyad jabin laakiin se barnaamij weyn oo markay hadhow carbiskan ka baxaan ay qaban karaan loo diyaariyo ardaygii markaa maxay ahayd dhowr afar bilood lagu hayay maxay ahayd xirada darweyne ee la yiraahdo wasaaradda tag wasaaradaan xafiis iyo maate iyo hawl kale u qabto oo de qof activity uu qabanayo midnaba aan jirin ee runtii wax Alla waxa faa'iido u keenaysaa qofkii inaad beeralka ku jirtaa waxa faa'iido u keenaysaa ma jirto laakiin qofku wax la doonayaa inuu shaqeeyo oo maxay heeday shaqo qabto waxa tahay afayeenkii garabka la yiraahdo xisbiga mucaaradka ee wadani waxa dhaleelaysaa xukuumadda idinka horeysa talada haysa iyo barnaamijkooda dhalinyarada iyo horumarka ay ku faanayaan idinku maxaa isleedan hadda talada qabtaan aad qabataan hadii aan talada qabno horta barnaamijka xisbigu iyo manifestuhu runtii qaybta horumarinta dhalinyarada ugu talagalay runtii aad buu maxay u wanaagsan yahay waa waxa aan ugu maantay aan ku doortay midda kale waxa kaliyata aad ka sii ogaan karaysaaba talada maanta xisbiga iyo cidda rangareysa cidda maxayday barnaamijyadiisa kala wada cidda ololihiisa wada intuba waa dhalinyaro haddii hadaba dhalinyaradii ay siyaasaddii ku soo dhiiradaan maatay oo maxayday hoggaamintii ummadda qayb ka noqdaan waxay ogyihiin duruufta dhalinyarada oo tusaale ahaan qofka dhalinyarada ee maatay mas-uulka ah ee maanta maxayday mansab ee xukuumadda cusub ee insha allahu wadani tii ka qabtaa waxa laga doonayaa inuu duruuftii maxayday xisb duruuftii maxayday dhalinyarada ee waqtigan taagan inuu maxayday toos uga shaqeeyo inuu maxayday dhalinyaradii shaqo abuur maatay loo sameeyo noocay doonta ahaato in maskaxda la tuujiyo wax badan oo maatay xisbigu maatay uu ku taamayo ayaa jira oo maatay horumarinta dhalinyarada inahaasoo dhan ba maxayday u baahan in maxayday dhalinyarada ku soo dhiirato oo isbeddelka maatay taageerto aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dawdeelkaas wuxuu ahaa afayeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan ismaaciil oo si gaar ah ugu warramay telefishinka CBA intana barnaamijkaasi mudnimada kulmi doono waa habeentii iyo isku dubaridkii injineer xamse khadar habeentii cabdiraxmaan gaciro iyo najcadan una idinla soo siinay dhammaantii waxaan kala faray sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وحوق بيقان